horumarinta isdhexgalka jiilka dhalinyarada ay waxay kaalin muhiim ah ka qaadanaysaa helitaanka dhalinyaro ka dhisan dhinacyada wadaniyadda iyo sidoo kale dal jacaylka. Ciyaaruhuna waxay ka mid yihiin sahlayaasha sida fudud loogaga faa'iidaysan karo horumarinta dhalinyarada. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Tuulal waa caasimadda labaad ee guud ahaan dalka Soomaaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dadaallo xooggan, kuwaas oo dhalinyarada baraarugtay ee reer Tugdheer ay ugu tafaxayteen sida ay u horumarin lahaayeen cududda ciyaareed ee gobolkani Tugdheer. Tartamo kale gadisan oo iskood soo abaabuleen dhalinyaradu muhiimadduna ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa baahda ciyaaraha ee gobolka ayaa waxaa laga qabtay magaalada Burco gudaheeda, iyadana loo sameeyey kooxaha kala duwan ee heerka koowaad, heerka labaad iyo sidoo kale heerka saddexaad. Hannaan ahaan, qorshe ahaan iyo sidoo kale ficil ahaan ba tirsan ciyaareedkani oo loo qabtay kooxaha heerka saddexaad ee sare sida loo yaqaano ee magaalada Burco waxa uu ahaa mid la tallaabsanaya qaabka caalamiga. Gebagabada tirsan ciyaareedkanina waxaa isku wajahay kooxaha FC Tuwali iyo sidoo kale FC Duufaan oo labadani kooxoodba ay dadaal iyo juhdi weyn ay ku bixiyeen sida ay u iman lahaayeen ciyaartani kama dambaysa ee tirsan ciyaareedkani. Ugu horreyntiiba waxaa telefishinka Star oo inta badan ka qayb qaatay dhiirigelinta dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Tugdheer uga warbixiyey ciyaartani iyo sidoo kale guud ahaan ba tirsan ciyaareedkani. Garsoorihii tirtankaasi Sheekh Cabdiraxmaan Aadan iyo sidoo kale Xamse Ilba oo isagu tirsan ciyaareedkani qabtay islamarkaasina ku bixiyey dadaal iyo juhdi weyn. Garoonkan garoon bayl ah bartamaha magaalada Burco ku yaala, waxaa kasoo qeyb galay wareegan oo lagu talagalay dhalinyarada isdhexgalka bulshada oo doonaysa wax loo qabto. Ana seresida garoonka saddexaad kubadda cagta 20 kooxood maasha Allah si qurux badan baa noogu dhamaatay. Maanta waxaa ah finalkiiba la taagan yahay oo labada kooxood isugu soo baxay. 20 kooxood si qurux badan u soo kala haray, aan rabshad jirin, waxna jirin, gobolku meel aan marayo. Waxaan leenahay dee wixii gobolka wax lagu darayo wax loo qabanayo ha lagu qabto maalin insha Allah bidiwlay. Kaftanka waxaan u soo qabay qaabinay aan u soo balbalay waxa weeye muddada dhalinyarada heerka saddexaad garoon ay ku ciyaarto ma haysato waxa ay ku ciyaari jirtay. Iyagu dawa ka badan yihiin naadiyada heerka koowaad iyo labaad way ka badan yihiin. Marka garoomo ay ku ciyaaraanna ma haystaan, weligeedna xakan aan ugu qaban jirnay. Muhiimadda aanu ka lahaynin aanu qabano ciyaarahan kala duwan waxa weeye in dhalinyaradu ay u soo kabacdo oo dee jiilkan magaranaysa iminka marka heerka koowaad oo kale noqdo gobolkii kubadi dee magaranaysa marka ay dhowr bilood ciyaaraan way iska badayaan ba iminka heerka koowaad. Marka inaanay warshad ay noqoto soo saarta kubadda ciyaartoyda ayaa lagu talagalay heerka saddexaad oo aanay marnaba ka maqnan booski ay ka baxayeen nimanka ka baxaya heerka koowaad badanka dee gobolka. Oo muhiimadduna ay tahay dhalinyarada gobolka in wax loola qabto sportigooda oo laga ilaaliyo bulwadda kala duwan, ta kale in lala shaqeeyo dhalinyarada oo dee magaranaysa dee waxqabadkooda garoonkooda wuxuudaba dee loo ilaaliyo. Geesta kaleeto waxaa telefishinka Star la hadlay isla markaasina ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay horumarinta dhalinyarada. Qaar ka mid ah dhalinyarada kala duwan ee gobolkani Tugdheer waxaana farin u diran wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyagoona bogaadiyey Xamse Ilba oo dadaalkani bixiyey sidii dhalinyaradani loo dhiirigelin lahaa. Raati tartankani waa tartan loo furay dhalinyarada heerka saddexaad, waxaanay tahay muhiimadiisu in la helo ciyaartay khibrad kubadeed leh runtidan heerka saddexaad kasoo baxa si loo qaato kooxaha waaweynay insha allah u weegsadaan. Kulliyan Xamse Faare Maxamed inuu muddo 8 sanaabka wuxuu ku shaqeynayay mushaar la'aan buu garoonkan iyo dhalinyarada sportskeeda been ugu shaqeynayay booska isuduwaha oo ibika dee muddooyinka ugu dambeeyey ay ku jiraan liisas la xareysanaya marag waraaqa gudbistay wasiirka iyada xukuumadda aan ka codsan lahayn in la noo codsla noo aqbala annaga oo run ahaantii aan loosoo magacaabin isuduwe aan dhalinyaradii ku dhex jirin oo aan la shaqeynaynan dhalinyarada aan kala garanayn kooxii heerka kaliyiin iyo ciyaartooda kaliyiin. Ruuxa Xamse oo barbarkayga taagan waxaan qabi lahaa in uu maanta booskaas isagu noo qaban karayo. Xamse runtii wuxuu hayaa shaqo aan cidi ogeyn. Gobol ahaan runtii haddaan odhan karo jaaniskaasi uu dayacan yahay. Waxaan odhan lahaa anigu dhalinyarada gobolku intay sidan isugu tashtaan ay midoobaan waan soo wada marnay maraaxilkan. Maanta mustaqbal baa wada sugaya dhammaantood. Markaad eegto gobollada kale Soomaaliland lama mid aha sidan oo kale. Xamse waxaan odhanayaa anigu aanu ku boogaadinayaa mar walba aan ku dhiirigelinaya inuu dhalinyarada sidaa u garab taagan yahay ee uu ugu helan yahay inay dhalinyaradu inuu garab istaagto. Hadday noqoto maanta jagada loo kambigaranaya ay noqoto isuduwaha, anigu waxaan odhan karayaa Xamse waa shaqsiga kaliya ku dhex jira dhalinyarada. Tartan ciyaareedkani loo qabtay kooxaha heerka saddexaad ee sare sida ay isku wajaheen kooxaha FC Tuwali iyo sidoo kale FC Duufaan ayaa waxaa tartan ciyaareedkaasi rikoodhayaal lamaba soo gool kulaad ku guuleysatay kooxda FC Tuwali. Waa Khalid Bakayle, foganaraga xorta Star TV, Burco.